بسم الله وكفى dhegaystayaal ku soo dhowaada faahfaahinta saddexda guri suldaankii Mayland malaaq sagaar mad eenow salballaartu ay u dishay guriyahan saddexda oo Muqdisho ku yaal sanadii 1991kii markii ay qabtu dhacday waxaa ku habsaday oo qabsaday nin lagu magacaabo Sheekh Xasan Mooto gar aad u weyn leh daaci ah kana soo jeeda degmada Cadaado Galmudug Salballaar oo hadda jooga magaalada Muqdisho hogaamiyana jamaacada tabliiqa ugu weyn magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay masaajidka weyn tabliiqa waxar cad xaafada suuqa xoolaha kaasoo qayb ku leh shirkadda korontada Beko Muqdisho saldhigyadeeda waaweyn ay ku kala yaalaan xaafadda Taleex iyo degmada Xamarweyne waxaana shirkadaasoo gudoomiye ka ah mudane Tooxow oo isna u dhashay Cadaado Galmudug Salballaar Sheekh Xasan Mooto uu kula shuraakoobay aas-aaskeeda motooradii iyo qalabkii lagu aas-aasay oo Sheekh Xasan Mooto uu keenay maadaama Sheekh Xasan Mooto uu dhacay burburkii sanadkii 1991kii motooradii dalka Soomaaliya iyo qalabkii xoogga korontada ee qaranka Soomaaliya uu lahaa saddexdan guri suldaanka Mayland malaaq sagaar mad eenow loo dilay ee Sheekh Xasan Mooto uu qabsaday sanadkii 1991kii waxa ay ku kala yaalaan degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab magaalada Muqdisho ee Jamhuuriyadda Barakaysan ee Mayland waxaana faahfaahintooda rug ahaaneed ay kala yihiin sida soo socota kow guriga koobaad baaxadda cabirkiisu uu yahay 16 lagu dhuftay 16 waxa uu ku yaalaa laba xagalka halka ay iska soo galaan degmooyinka Xamarweyne iyo Xamar Jajab dhamaadka cisbitaalka Martini wuxuuna ka soo horjeedaa saldhigga ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed ee degmada Xamar Jajab taasoo hadda ay haysato degan tahayna Marwa Canab Cabdi Barre u dhalatay Dhuusamareeb Galmudug Salballaar ah kuna jufa ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo yaqaan Cabdi Hawhawle haweenaydaasoo ka tirsan ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed iyadoo gurigaasi nuuciisa uu yahay villo waxaana imikadan lagu tumaa ciyaarta loo yaqaan mingiska labo guriga labaad waxa uu ku yaalaa degmada Xamarweyne baaxadda cabirkiisuna uu yahay 20 lagu dhuftay 18 mitir waxa uu ku dhagan yahay dhismaha maxkamadda gobolka Banaadir gaar ahaan barta oobiga lagu qoro dhagxaantu ay ku daadsan yihiin gurigaasoo loo yaqaan guriga haanta oo aad u caan ah isla markaana ku dhex yaal ceel riig ah waana midka biyaha siiya degmada Xamarweyne oo idil waxaana gurigaasi hadda haysta gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Banaadir mudane Dr. Xaashi oo u dhashay degmada Cadaado Galmudug State ana nin Salballaar ah kaasoo haatan jooga dalka Belgium ka xarunta EU midowga Yurub iyadoo gurigani uu $24,000 Mareykanka sanadkii kira ahaan uu ugu degan yahay nin sarkaal ah u dhashay isla degmada Cadaado Galmudug Salballaar waana guriga damiin ahaanta loo soo dejiyay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii xabsiga laga soo sanadkii 2017 kadib saddex guriga saddexaad guriga Aliindiga oo baaxadda cabirkiisu uu yahay 75 lagu dhuftay 45 mitir waxa uu ku yaalaa isla degmada Xamarweyne dhabarka dambe ee masaajidka Marwaas waa barta caanka ee moobeelada celiska lagu iibiyo mootooyinka bajaajlayaashuna boostoojadeedu tahay waxaana gurigani oo dabaqa ay u kala goosgoosteen 6 qaybood oo jidadna ay ka dhex furteen ay ula baxeen magaca loo yaqaano Galmudug Yarey haddaba su'aasha isweydiinta leh waxa weeye sidee bay Canab Cabdi Barre iyo Dr. Xaashi labada guri ay kagala wareegeen Sheekh Xasan Mooto Sheekh Xasan Mooto kolkii 1991kii uu qabsaday guryahan waxa kula dhagay jufada mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loo yaqaan Cabdi Hawhawle waxaana loo daayay guriga villada Xamar Jajab ku yaal baaxadda cabirkiisu uu yahay 16 lagu dhuftay 16 mitir haatan mingiska lagu tuma kaasoo ay xilligan haysato degan tahayna Marwa Canab Cabdi Barre ku jufa mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdi Hawhawle taasoo ka tirsan ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed guriga haantana ee ku yaala degmada Xamarweyne baaxadda cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 18 mitir waxaa Sheekh Xasan Mooto kula dhagay nin ciidan badan lahaan jiray qaraaba yihiin
imikada geeriyooday lagu magacaabi jiray cabdishakuur xasan maxamed kaasoo ka soo jeeda degmada cadaado galmudug salbalaara iyadoo goortii uu geeriyoodayna xaaska cabdishakuur xasan maxamed uu guursaday gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka banaadir mudane doctor xaashi oo ah ninka ku fadhiyey fulinta labada jeer maxkamadda xukunkii ay soo riday in guryuhu ay reer mayland iska leeyihiin laguna wareejiyo kaasoo aakhirkiina dilay malaaq sagaar maxamed aadan iyo nimay qaraaba yihiin oo dhowaan ka yimaaday dalka sacuudi arabiya si kiiska loo soo afjaro maxkamadda gobolka banaadir imise jeer bay guryahan suldaan sagaar mad eenow mulkiyadooda ay u xukuntay waa su-aasha meesha baraxan maxkamadda gobolka banaadir 2 jeer ayay xukun ku riday guryahaasi lahaanshiyahooda inuu iska leeyahay suldaan sagaar mad eenow oo u dhashay reer mayland kana soo jeeda degmada buurhakaba gobolka baay ee jamhuuriyadda barakaysan mayland isla markaana malaaq uu u yahay malaaqa beesha guddoonkii hore ee baarlamanka federaalka soomaaliyeed brofesor maxamed sheekh cismaan jawaari waxaana xukunkii koowaad riday guddoonka maxkamadda gobolka banaadir mudane maxamuud maxamed daahir sanadkii 2013 halka xukunkii labaadna uu riday garsooraha maxkamadda gobolka banaadir mudane doctor cabdiraxmaan siciid axmed sanadkii 2017 waxaana labadaasi xukun xilliyada kala duwan garsoorayaasha aan is-ogeyn ay si isku mid ah ay u soo kala rideen ku raacay oo qalinka ku dugay wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka soomaaliyeed agaasimaheeda guud ee lagu magacaabo mudane maxamed cabdi xasan taariikhdu markay ahayd 9kii bishii 6aad 2017 halka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintuna ay feermaysay suldaan sagaar mad eenow guryahan loo dilay miyaa dhididkiisu sidee buu ku yeeshay waa su-aasha laga yaabo in ay isweydiiyaan dadweynaha soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood ee mayga iyo maxaaga ah guriga aliindiga degmada xamarweyne ee waxaa xilligii talyaaniga gatay injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal ee uu ka gatay nin talyaani ah uu la shaqayn jiray waxaana la wareegtay gurigaasi dowladdii kacaanka kolkii ay timid maadaama dowladdu hanti badan ay la wareegaysayna balse injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal wuxuu xafiiskiisii ugu tegay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliyeed maxamed siyaad barre wuxuuna tusay dukumiintigiisii lahaanshiyaha dhulkaasi kadibna baaritaan dheer madaxweyne maxamed siyaad barre warqad ayuu gacantiisii ugu qoray kuna amray wasaaradda maaliyadda uu ku caddaynayo in milkiyadda dhulkaasi baaxaddiisu yahay 75 lagu dhuftay 45 mitir dukumiintigaasoo orijinaalkiisu aad ku arkaysaan boggeenna hoose ku astaysan feermada ama saxiixa xogayaha guud ee xisbiga hanti wadaagga kacaanka soomaaliyeed ka sa jaalle maxamed siyaad barre sanadkii 1973 balse dowladdu maadaama ay ka maarmi weyday gurigaasi awalna ahaa baqaar dhuxusha lagu xareeyo dharka aliindiga si loogu horumariyo gacanku samayska soomaaliyeed dalka waxay injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal kaga kiraysatay adduun dhan 165,000 oo shilin Soomaaliya sanadkiiba guriga ku yaal ka soo horjeedka saldhigga ciidanka asluubta Soomaaliyeed degmada xamar jajab baaxadda cabirkiisu uu yahay 16 lagu dhuftay 16 mitir waxa iska lahayd dhididkeeda uu ahaa dukumiintiga orijinaalkana ku qoran injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal eedadii aabihii la dhalatay lagu magacaabo faadumo mursal oo ku magac dheeray faadumo shacbaan oo caan ka ah xamar jajab cid walbo dadkii horena aadka u garanayaan haatanse ku maqan aakhiro gurigeedii rumaad guriga haanta dheer baaxadda cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 18 mitir ku yaal degmada xamarweyne ceelkana ka dhex qodan yahay waxaa iska leh injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal aabihii dhalay lagu magacaabo ibraahim mursal oo isaguna haatan aakhira ku maqan gurigiisii rumaad haddaba ibraahim mursal oo dhintay dunida caruur hal cunug ayuu ka dhalay waana injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal oday ibraahim mursalna walaashiisii adduunyada caruur kagama aysan tegin oo injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal isaguna
wax ilmaha ifkan kagama uusan tegin sidaasna rabbiga ayaa u qoray balse xigtadooda dhaxalka ayaa dhooban oo dunidan aad u fara badan waxaana qabtu kolkii ay dhacaysay sanadii 1991kii injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal dukumiintiyadii saddexda guri ka eedadii ka aabii iyo kiisuba uu wadahayay uu u dhiibay nin reer xamar ah oo ay deris ahaayeen isagoona ku yidhi erayada soo socda walaalow xaalka ma fiicnee waxaa laga yaabaa in la idilo maadaama dowladda aan u shaqaynayay fadlan sabarloogooyinkan iyo haay sidii ayuuna ninkii ay deriska ahaayeen muwaladka ahaa ammaanada uga qabtay kadibna qalalaasihii sheekh xasan mooto oo hubaysan ayaa guryihii qabsaday oo kuna dhex dilay injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal u dhashay mayland isla markaana isla guriga hadda loo baxshay galmudug yarey xamarweyne ku yaal ee sheekh xasan mooto uu ku dhex duugay meydkii injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal waxaana laga yaabaa hadda haddii degdeg gurigaasi hoos loo qado dhinacyadiisii in laga helo lafaha injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal iyadoo dilkiisaasi kadib ninkii deriska ahaa sabarloogooyinka hayay lagu ammaanaystayna uu u cararay dalka yemen cabaar kadib xaaladdu kolkii ay yara degtay roobkii fawdadu uu yara qayooday ayaa ninkii deriska ahaa dukumiintiyada guryaha hayay uu dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaana guryaha had iyo jeer kor ka waardiyeysanayay oo ku gaafureegayay suldaan sagaar mad enow iyo qaraabada xigtada dhaxalka iskale bacdama malaaqii beeshana uu ahaa akhiritaankiina wuxuu ku meeraystaba waxa ay is arkeen ninkii reer xamarka ahaa dukumiintiyada guryaha ammaanada hayay isla markiina waa ay is aqoonsadeen sababtoo ah sagaar mad enow dowladii kacaankii oo dhisan ayuu injineer cabdiraxmaan iyo aabihii oday ibraahim iyo eedadii faadimo mursal uu mar waliba booqan jiray ninkii reer xamarka ahaa deriska ah waa ay isla qaxweyn jireen mar waliba oo uu xaafadda yimaado saa awgeedna isxog waraysi kadib ninka deriska wanaagsan ahaa wuxuu caddeeyey in injineer cabdiraxmaan ibraahim mursal guriga laga dilay markaasi kadib naxdintii uu naxay darteed uu isna dalka isaga cararay deetana dukumiintiyadii guryaha orijinaalka sidaasi malaaq sagaar mad enow iyo xigtada uu ugu wareejiyey kadibna dadkii dhaxalka lahaa ay yiraahdeen oo wakiisheen suldaan mad enow sagaar malaaqoodii in uu guryahaasi u hayo una soo celsho suldaan sagaar mad enow oo xigtada u wakiilatay in uu wakiil buuxda ka noqdo guryahaasi hayntooda iyo soo celintooda ayaa dacwad ka furay maxkamadda gobolka banaadir ee magaalada muqdisho waana takor aynu ku soo xusnay in maxkamadda gobolka banaadir laba jeer oo ay u soo xukuntay guryahaasi kuna raaceen wasaaradda cadaaladda iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliyeed dabadeedna fulintii Dr. Xaashi uu fadhiyay lakad uu ku noqday oo guryahaasi dib in uu helo suldaan sagaar mad enow waa su'aasha meesha qootanta ee aadka u halista badan lagana yaabo dad fara badan inay isweydiiyaan maxaa dhex maray sheekh xasan mooto iyo suldaan sagaar mad enow kolkii suldaan sagaar mad enow uu laba jeer ku guulaystay dacwadda guryaha sheekh xasan mooto waxa uu soo raadiyey malaaq sagaar wuxuuna ku yidhi guryaha ama guriga aan anigu kaa haysto ee loo baxshay galmudug yaray kuna yaalla xamarweyne haddaad adigu leedahay suldaan sagaarow dukumiintiyadaada inay yiin in kale waxaan doonayaa inaan nooteeyo akhrin kadhaa aynu wada aadno haddii sabarloogadaadu ay sax noqotana lacaga kuu celiyo ama si ay noqon doonto xaaladda waana ay isi soo wada raaceen suldaan sagaar mad enow iyo sheekh xasan mooto waxaana ay u tageen nooteeyo muqdisho ku taal ee uu joogay wiil lagu magacaabo abshir oo da'diisu lagu qiyaaso 35 sano jir ah kana soo jeeda degmada cadaado galmudug salbalaara wuxuuna yidhi kolkii uu fiirshay dukumiintiyada kadib anigu dukumiintigan waa uu igu adag yahay waana uu iga weyn yahay kan anigoo dhalan ayaa la soo saaray mana akhrin karaye meel kale la aada hagaag waa ay soo baxeen waxa ay u yimaadeen nooteeyo uu joogo nin lagu magacaabo Dr. Muriidi Rugcadaa ah u dhashay reer xamar balse reer buurha kaba ah jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland dadkii la oran jiray sheekh muumin xaaran madaarana ka soo jeeda wuu fiirshay Dr. Muriidi wuxuuna ku yiri niman yahow gurigan anigu waan aqaanaa maxkamadda
waa laba tallaabe iyada uun u geysta markii sidaasi doctor muriidi uu yiri waxaa soo booday sheekh xasan mooto wuxuuna ku yiri sheekh gurigan waan gadan rabaa ee ii wareeji dukumentiga kan kolkaasoo doctor muriidi kaftan ahaan uu u yiri sheekhow aniga markii la idhalayay aliindi ayaa la igu duuduubay adiguna markii lagu dhalayay maqaar ayaa lagugu duuduubay marka isku mid ma noqon karayne anigu aad iyo aad baan u jilcanahe adiguna aad iyo aad baad u adagtahe marka maxkamadda geysta iyada uun ha kuu wareejiso wuxuuna doctor muriidi oo suldaan sagaar mad enow iyo qaraabadiisii la socotay uu si gaar ah ugu sheegay ee uu yiri nimanyow dhegaysta meeshaan hadda dawlad xooggan oo cadaalad ah kama jirto dukumentigan waa dahab haystoo qarsada maalintay dawlad xooggan cadaalada ay timaado la soo baxa wixiinu waa bannaanka amase haddii kale xeelado kale aad isticmaali karaysaan isticmaala sida dalka maanta wax loogu kala qaybsado arrimaha xoogga socda ee maxasalaama dilka suldaan sagaar mad enow iyo ka hor guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar finish suldaan sagaar mad enow arrintiisu qaraabada iyo reer mayland inta badan uma uusan sheegan xitaa uma uusan sheegin inta badan ciidamada dowladda federaalka soomaaliyeed ee ka soo jeeda reer mayland isaga iyo shakhsiyaad kooban unbaana dacwadda galay oo isku koobay waxaana uu ballan la yeeshay guddoonka gobolka banaadir mudane cumar finish kulankooda ballanta ahaa jimcihii 23 Oktoobar 2020 waxaana xusid mudan in guddoonka gobolka banaadir uu afbuuxa ku yiri inaanay maanta la joogaa reer galmudug guri reer mayland ay iska leeyihiin muqdisho gudaheeda aanay xoog kaga haysan karaynin balse ka hor ballantiiba suldaan sagaar mad enow la sii khaarajiyey qaabka dilka suldaan sagaar mad enow uu u dhacay suldaan sagaar mad enow intaan la dilin ka hor waxa uu soo fariistay idaacadaha maxalliga muqdisho arrintiisii guusha maxkamaddana waa uu ka sheegay sidoo kalena waxa uu cid waliba ee uu la kulmo uu u sheegayay in uu ku guulaystay kiiska lana ballansan yahay guddoonka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar finish taasoo soo dedejisay dilkiisii iyo kiiskii guryihiisii qaaliga ahaa si loo soo afjaro waxaana doctor xaashi guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka banaadir oo haysta iyo atbaacdiisuba ay maalmo ka hor dilka malaaq sagaar ay u soo direen intuusan dhicin 2 nin u dhashay ee reer galmudug salbalaar ah oo la kala yiraahdo gaadaay iyo cali dhoof waxaana suldaan sagaar mad enow ay u sheegeen in guryaha laga haysto kala bar oo badh qiimaha ay ku fadhiyaan ay u celinayaan sabar loogooyinkana uu ku wareejiyo deetana iyagu ay ka saaranayaan dadka xoogga ku haysta taasoo uu gaashaanka u daruuray suldaan malaaq enow haddana waxaa dilkiisii daqiiqada ka hor u yeeray oo uu la kulmay taliyaha saldhigga ceelasha biyaha gobolka shabeellaha hoose jamhuuriyadda barakaysan ee mayland ninka lagu magacaabo mudane haruub u dhashay dhuusamareeb galmudug salbalaar ah kuna beel ah jufada mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo loo yaqaana cabdi hawhawle haruubkaasoo habaryarna u ah marwa canab cabdi barre oo ah naagta haysata guriga villada mingiska lagu tumo baaxaddiisa uu yahay 16 lagu dhuftay 16 mitir ku yaal kasoo horjeedka saldhigga ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee degmada Xamar Jajab haweenaydaasoo iyona ku jufa ah mudane cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabdi hawhawle kana mid ah ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed waxaana master haruub uu aad ugala hadlay suldaan sagaar arrimaha guryaha gaar ahaan guriga ay habaryartiisu xoogga ku haysato degmada Xamar Jajabna ee ku yaal iyada oo kolkii ay sidaasi u soo kala dhaqaaqeen suldaan sagaar mad enow 2 wiil dhalinyaro hubaysan laga soo dabadiray deetana bartamaha suuqa baabulmaka ceelasha biyaha jamhuuriyadda barakaysan ee mayland lagu toogtay oo goortay toogteenna wiilashaasi maqaayad ka soo horjeeda suuqa baabulmaka ay galeen halkaasina meydkii oo yaalla shaah ay ku dalbadeen oo ay tartiibtooda isaga cabbeen dabayaaqadiina ugu dambayn si xaraga leh meeshii ay isaga baxeen iyadoo bartaasi ay dhoobnaayeen ciidamada qaranka Soomaaliya maxaa dhex maray kolkii la dilay suldaan sagaar xabadana feeraha loo galshay wiil qaraabadiisu ag joogay maalmo ka hor Sacuudi Arabia ka yimid oo isla dhaawicii u dhintay maalintaasi fiidkii
toddobada fiidnimo salaada maqribka oo dhow goortii suldaan sagaar mad enow ceelasha biyaha gobolka shabeellaha hoose ee jamhuuriyadda barakaysan Maryland lagu dilay waxaa la geeyay cisbitaalka bayaan ceelasha biyaha Maryland ku yaal waxaana qaraabadiisu ay tageen saldhigga bilayska ku yaal ceelasha biyaha gobolka shabeellaha hoose ee jamhuuriyadda barakaysan Maryland waxay dalbadeen warqadda caddaynta dilkiisii kadibna eelkii waa loo diiday in la siiyo warqadda waxaana taliyaha saldhigga mudane haruub uu ku yiri qaraabadii warqad laydin siin maaye qaada meydka hadda geeya CID-da Muqdisho eelkii oo u arkay taasi inay shirqool kala tahay si raadka dilka loo tirtiro iyagana loo laay bacdama habeenkii aanay shacbiga u suuragal ahayn in CID ay si fudud ku tagaan waxay yiraahdeen xilligan way nagu adag tahay taliye meyd CID uma qaadi karayno wuxuuna taliya haruub iyo ciidankiisii oo ku beel ah ay ku yiraahdeen qaraabadii marxuumka haddii aad hadda CID-da u qaadi weydaan meydka ogaada warqadda waxaanu ku qoraynaa inaad adinku disheen iyagoo handadaad dheeri ah loogu soo daray ayayna ehelkii isaga soo tageen saldhigga bilayska umana aysan qaadi karin CID-da oo fiidkaasi waa ay ka baaqsadeen bacdama meydkii inuu soo uro uu soo bilaabay sidayba diinteena nagu tiri subaxii way iska aaseen suldaan sagaar mad enow gurigiisii dhabta ahaa ayayna dhigeen qabriga waxaana duugtii kadib taliya haruub la weydiistay labadii mobile ee uu lahaa marxuumka balse waa uu diiday inuu telefoonada malaaq sagaar mad enow uu siiyo qaraabadiisii welibana xitaa dadkii ehelka ahaa waxaa loogu soo daray handadaad taasoona si cad loogu qaadanayo in ujeedkooda uu yahay macluumaadka ku jira telefoonada in ay ka rogtaan oo tirtiraan si raadka aanu u soo gelin balse warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya afka qalaad loo yaqaan Southern Media Cooperation loona soo gaabiyo SMC ay kaga dheerayso dabagalada iyo waxa ay falayaan intuba sida lagu yaqaan una caadada tahay qarnigan casriga 21aad malaayiinta reer Maryland miskaxdoodu ay xorowday dhan kastana ay doonayaan in xisaabaadkoodii 1960maadkii khaldamay sidoodii ay u soo ceshtaan sida rabbigu laga rajaynayo waxaadna inagala socoteen saanqaadka dunida Southern Media Cooperation hadulkaan fahmay dadis aaminaa noqonay isku uusan baa noqonay isku aabaa noqonay nacabkayagaan aragnay isilaaliyaan baranay hadulkaan fahmay dadis aaminaa noqonay isku uursan baa noqonay isku aabaa noqonay allahayo kayaga abuurkiisa inin qaada ka ilaali allahayo kayaga amaankiisa nimueedo ka ilaali allahayo kayaga islam soo cambaanahay ebow allahayo adiguna na taageer ilaahu
ilaysno ifyo yacnaye abaartii hadhooreynaye durba aynigeen raacnaye asaageen barbaan dhaafnaye ololaysanoodnay onkoodnoo baxyo maqalay ilaysno ifyo yacnaye abaartii hadhooreynaye durba aynigeen raacnaye asaageen barbaan dhaafnaye islam soocan baanahay eebow allahayo adiguna na taageer ilaahu awoodayadaan garanay imtixaan haddaan ka baxnay ikhtiyaarkayaan soconay adduunku hadduuna bartay soomaali ammaan ka heshay aqoon loogu soo aadayaa awoodayadaan garanay imtixaan haddaan ka baxnay ikhtiyaarkayaan soconay adduunku hadduuna bartay soomaali ammaan ka heshay aqoon loogu soo aadayaa islam soocan baanahay eebow allahayo adiguna na taageer ilaahu